السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يلميل الباتشوكتان كسو دوادا برامج غاره او ديغا امنا يا عاصمة دا دلكا جبوتي برامج كان وحانو كسو قادان انا كولان هل كان كدعي او مدحوين اسماعيل عمر قيلة ولي شي بها وداكتا وحبرشاد او يسوكو شرطة اردي واردين تا دا شي يوليبا معالمين تا وحبرتا munaasabadu intay socotay waxa lagaga hadlay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay dalkan waxana sidoo kale su'aalo ay weydiyeen bahawadaagtu madaxweynaha oo si wanaagsan isaguna ugu jawaabay iyadoo markii dambana kaftano iyo iliba riyaaq wanaagsan labada dhinac ay isweydaarsadeen waxan ka socdaa waxan u hadlaya dadka ku nool Sweden oo waxan leenahay waan taageersanahay in Umar Ismaaciil Umar Geele musharaxeena oo Allahna garab galo dibadda meel kasta oo dad kasto jibuusiyaan iyo maqal way taageerayaan oo waxaan doonaynaa kelmad kaliya toon swed waa ku yiraahdo leesh waxaan ka socdaa dadka swedan oo ku maqlayaan yo vilsayati air vvoj hani mi os ioj magacaaga walaal ku bilowaad iguna assalaamu alaykum waxaan leedahay xasna abdalla warsama iskoolka dib u joogan macallimad ka ahay professor saamtan jooga aad bi xafad caawin u cajibisay madaxweynaha saamu sheekaysanay wixii aan dib sheegano oo dhana unno aqbalay anaguna saasan ku garab joognaa maaleena aad baan ugu mahadnaqayna wasiirka wanaagsan ee xul ogaalka ee wax kasta og siduu noogu soo doortay inta ka dambeysana shanta sano dambada madana madaxweyne waxaan leena wasaaradda tacliinta horta la hada inta ka dambeysana allow talaada vvoj yani magacaygu canib xasan buux baa la yidhaahdaa waxaan ka mas-uulahay dugsiga weyn ee liisey dabalbala marka maanta halkan madaxweynaha isu kaa yeeray aad buu isna u mahadsan yahay si fiicanna uu noola hadlay ballama fiicanna uu noo qabtay dee waan ku faraxsanahay maanta halkan inaan joogno waanan daba joognaa wax kasuu nidha haye baan leenahay isagaana taageersana oon daba joognaa magacaa ku bilow adiguna professor zekita maxamed waxaan ka shaqeeyaa kripenka waa meel lagu sameeyo livranta ayaa lagu daabacaa iminka livranta ma soo iibsano muddo iminka intuu madaxweynuhu soo fuulay annaka livranta samaysana oo ardayda u qaybina maanta kulankan waa kulan qaali u ahaa madaxweynaha aan la kulanay su-aalaan weydiinay wax baan weydiisanay isaguna dee waa nin deeqsiya oo dawaal wala garanaya si fiicanba noogu jawaabay oo si fiicanba noo qanciyey waxaan leenahay dee ani hay Ismaaciil Cumar insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa Nimcaan Axmed Faarax waxaana professorad wax ka dhigtay kulmiga liiseeda balbala waxaan maanta muujinaynaa taageero aan u qabnay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waxa la isla gorfeynayay baahida baahda weyn ee waxbarashada iyo madaxweynaha taageerayga waan ag taaganahay koondidaageega bisha sideedeeda diyaar banna inaan ugu ridno gabadhna ag joogto waa mas-uuliyadeeda liiseeda balbala magaceygu waa Canib iyadaana noo soo martay qaaday iyadaana noo yeedhay dee jacaylkan madaxweynaha u qabno iyo taageerayaasha iyan maanta u joognaa waana garab joognaa jamhuuriyadda Jibuuti noolaato Ismaaciil Cumar noolaado dalkeenna noolaado diyaarna waa nahay doolaan xagga maanta waxaan u imanay inaan taageerno madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay bahda macallimiinta madaxweyne codkooga way ku siinayaan EOG waa guuleysanayna 8 Abriil assalaamu calaykum je m'appelle Simon Idriss Aliye en tant que enseignant du lycée de Roland IV et en tant que militante IOGiste, on est là aujourd'hui pour soutenir notre président et aujourd'hui on est fiers d'être là. On est fiers que notre président ait pu répondre à nos questions et ait pu réaliser à nos doléances. Assalamu alaikum. Je dis vive IOG et le 8 Kegana. Uvoterana inshaallah halkan waxaan joognaa munaasabadkii aan ku taageeranay madaxweynaha ayaga Ismaaciil Cumar Geele aniga oo la yiraahdo Fahima Axmed Xildiid oo 35 sanadood macallimada oo college Dabul Caws imi kana jooga bibliotekaarad ka ah daad baan jecelnahay madaxweynaha ayaga sheeko qurux badan baad dhexmartay oo aad si wanaagsan baan noo dhexmartay sheekada caawa si wanaagsan baan ugu qeyroonaa aabihi dalka aabihi dawladda dhigaya UNP waxa naga jirtaa dhigayaga waan u qeyroonaa mar walba waan garab joognaa mar walba hiil iyo hoob waan garab taaganahoo waan daba guclaynaa Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye mashiinka dhan ee vagoonka noosi mashiinka vagoonka daba socdaan tareenka mashiin baa jiida soo maahayn mashiinkii buu noo yahay madaxweynaha iyagu waan jecelnahay aad baan ugu qeyroonay reer Jabuuti oo dhan way jecel yihiin mas-uuliyiinteeda education iyo education dhammaanteed waan jecelnahay Ismaaciil EOG baan leenahay ha noolaado cimrigiisu ha jiro madaxweyne isagiyo islaantiisa Khadra Maxamuud Xaydba oo iyadna educationga joogtay oo maanta joogtay halkii aan anigu halkii iyadu joogtay biblioteka Bulcawsta kursiga ay ku fadhiday baan anigu maanta ku fadhiyaa farxad baa ii tahay waxaan ku yiri bahda EOG waxay leeyihiin hambalyo annagoo ducayaalkiiya ninkii garan uba macnaysan ducayaalka
مركز هنبلي على نهاي مدحونا سفي عم بسوا دويني مدام وشغالي نهاي دي كاسوا مرة هيلي هو بالقرب جونا مرة والبين نقطة أنا كو إيم بي على نهاي مرة دمانت جبي ما قرنا سي أو جي بعون نهاي قعن مدات هنهاينا وحنا نهاينا بروسير بي هاي وحنا كسوا دي كاسوا شغالي دي كاسوا هنبلي على نهاي قعن مدات نوا أسكوي مدي معلمين تورن أنسانيو وكو أفكا قلاد لغوي رادو يو أنا بروفيسورين تي جيبي ولا سكولي مدن مركا هالكا وحالا قصو قيب غالي سويدار أو إسلا سويدار سدي معلمين تي يو منحويني هي أو سؤالي سويدار سدي مركا سؤالي هي وحاكا مرا دالي جواب وناك سمبا كامرا دالي مركا إلاها كجزاء سيو مدحوينا هنا مدن إسماعيل عمر غالي سؤال جواب تي سي أدي أدبي نور علي جلسي وأنا كفرحني وأنا كنت أجرسنا هاي جم جان دمان هدانو نهاي معلمينتي ذلك شبوتي تاسيا أنا كنت أجرسنا وأنا إستجان عودين دونا إن شاء الله والله لوح الله يرادا سعد إبراهيم در وحنا هاي وحنا كتر سنة هاي شغالها وزارة وحبر الشدة وحنا ما أنت كلي هلكن وجوجنا إن قرب جوك سنو هرينا وانو سمايني إن قرب جوك سنو مشرح حيقة مشرح إسباحي سيقة كوميدو بي يوم بي مشرح أو أكل مشرحي أمدو أي دورتي ومدحوينا هدى حلقو كده ما دي دالك إساق أيان هلكن ماانتو كو عزوني إساق أيان هلكن ماانتو كو قرب جوكني هيلي هو بمعلمين تو وزاردو إدل شغالها وزاردو إدل دمان هلكن ماان جوكنا وحانا لين نهاي هجروا مدحوينه وان قرب جوجنا سيدا أفريل هدو إلى هاي رادنا وحنا بلقوا قاضينا إن عن سحارة ذها بوحين دونه صبح دونه قرب جوكسن دونه محايا لي وحقب الشدي سكلي ولا ولا قرنا يا خاصة وحنا كهل دونه وح أوقبت وزارة وح برشدة مبدي أيوك سوق هذه وح أوك إن نور بدحك هني وح وين أدي أدنا وانو حبليين إن وحنا لين نهاي aan ugu hambalyeynayna nabada ugu horeyn hambalyeyn leena madaxweynaha waana ku garab joognaa yimiga Muuse Xasan Cali ka kamaytinta gurid streeki xaraakli kaan meetimi baaru habci kinuna meeti naharsada ka taariga naharsada bankii malxiin marsal saka doktor jaamac okiin siixi wuta graaka asaakaadu baaru habci kinuna ne rad waayan baharha ay maatalsak bahar rad waa bootu baaru haba gariigna no baaru habdi inne dhiye كادونا ما ممكن سنة صدوم سنة تا تعبك بحرت من الف اللي بحسوني كلي من حتى من اللي بحسوني كلي بول كلا بعتنا تنيه كادر نيه بدليه كادو أبو أنيه جيت تجبره نيه بدليه تكنا ما كبروها بو كوريجنا نيه إذا كسرت كتاما كوريجنا ننا السلام عليكم ورحمة الله أنا محمد أحمد فرح والله يقنمو أن وحن هذا مكان وحن جوا وزارة بلنتي يارها وحن سدي لا تقصن وحن كسو جري تعلنتا أو لسيد يو كولج ده كسو ديك جري إن ما أنت شعرت دوا أدى وصل رئاسة ما دام مدحبيني إن كانديداجي إسماعيل مرجلي باق وسو جدي إن معلمين تا برياشة حاج إن حاسك ولي معلم هذا إن وان نمدني أدى منور دقيستي جوابه نجا بحيي إن سؤاله اللي ودي عن أدى annaga noor rali galiye inta uu ku maatsan yahay waxaan la leenahay in dadkii nagaranayaan ba asxaabtaanahay maanta kandidaaga Ismaaciil Umar Geelle waa kandidaa horan u soo shaqeeyay imikana hawshi gacanta ku haya guntana ku jira dhibaatooyinka wadankana aad xirfad u leh in maanta de wax lagu faani karo de waxaan maleynayaa Ismaaciil Umar Geelle ayaa wadanka ka qabtay baan oran karaa marka ee dukumeent san yahay anaguna wallahi billahi maanta farxad baan ka kala weeyay aad ma aad salo soo qaban qaabiyay xafladan ballaaran iyo shucuurtii dadkii isku yimiday wallahi aad baan ugu faraxsanahay in dukumeent san yahay sida hore idigu sheegay dadka halkan kula kulmay madaxweynaha dalka Ismaaciil Umar Geelle waa baha wadaagta guud ee waxbarashada ma ahan oo kaliya macallimiin ma ahan oo kaliya waalidiin laakiin sidoo kale ardayda ayaa ka mid ah magacaaga ku bilaabaysaa bal waxa ii sheegtaa in glasska iyo waxa baratay glasskan waxaan dhigtaa second lisidibirbala inkastoo de muxuu aha macallimiintu ayaan la soconay
ما هجاري يا شمال لسه سفولي من دماغ وانا رجني مدحونين انت المان جعلنا هيا صوب احني وصور رحني عاو مدحونين هنتف عن ورجني ونسود واني براس براس وكده ويان سف عن وسود دور كني ان شاء الله قلنا ورجينا ان شاء الله. السلام عليكم je m'appelle Fadma Idrigiri je suis une enseignante au lycée de Belbala je représente le corps enseignant qui s'est réuni ce soir ici. Dans un premier temps, je félicite notre excellence Ismaël Mguele d'avoir réalisé cette réunion. C'était une opportunité pour nous de lui montrer également notre soutien, qu'on lui montre qu'on est à côté de lui. Et je lui souhaite également que la victoire est proche. Je lui souhaite bon courage et on est là à soutenir notre président. Et de plus, je remercie également notre ministre ici, Jamil Moukié, parce qu'il a fourni beaucoup d'efforts. Il a toujours été là à côté de nous pour nous encourager à aller au-delà. Et le résultat, on le voit là, les années d'avant et les années d'aujourd'hui, l'effort qui a été fourni par notre président Ismaël Omar Guelleh avec le soutien de notre ministre Jamil Moukié. Je suis là ici pour leur montrer aujourd'hui, ce soir plutôt, qu'on est là à côté de lui et qu'on sera là toujours à côté de lui et que je le souhaite au plus profond de moi-même un encouragement pour leur dire ne vous découragez pas, on est là en tant qu'enseignant. On vous soutiendra jusqu'à la fin de... et on sera présent également le 8 avril, Inch'Allah, sur les bancs d'Axel. Et je leur dis bon courage pour la suite de leur programme. Merci beaucoup. Barnaamijka waxyaabaha xiisaha u yeelay waxaa kamid ah deeqsan oo 12 sano jira. Waxay la kulantay madaxweynaha, waxay qaaday hees cajiib ah oo halkan ka soo jeedisay. Dadkii meesha joogay waa ay ka qoslisay badankood. Deeqsan hayse tahay? Caawa madaxweynaha la kulantay? Haa. Haye. الحمد لله فرحات هستي أتقاضي لباس الدح من وقوع نكرتا إسماعيل أولو عصبكي أدبرتا لقوة ضعيشيو برواقان عقاسان هي أبو تقترضات عصرية سيو حافي ما تسرعنا بكانكي كوعيل بحي أبو Obala homal hobe yoy hobe urdunki jabuti arurti haddana abaku ale masane abu imriga haragi abu aina kanno hai abu wiliga manno hai Obala homal hobe yoy Obala homal hobe yoy Adam was there. Bravo, Adam was there. intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayna barnaamijkii gaarka ah oo halkan idiiga soo gudbinayna waxa uu ku saabsanaa kulankii madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha dalka Djibouti uu la qaatay bahawadaagta waxbarashada oo isugu jirta arday waalidiin iyo macallimiinta waxbarta barnaamijkan oo kala intaan ku kulmi doono waa kooxda Somali Channel ee ku sugan Djibouti oo idin leh nabadgelyo